waxa ay ku naaneysan haweeneydii birta ahayd waxa ayna ugu yeeran mama ama hooyo waxa ay ku barbaartay dhabarka dambe ee derbi la yiraahdo Berlin kadibna waxa ay dumisay dhamaan derbiyadii laga bilaabo laguna dhameeyo Jarmalka si ay waddankeeda uga dhigto isha ay ka soo burqadaan badeecadaha ama qalabka warshadaha albaabadana ugu furto milyan iyo barqa xooti ah waa aqoonyahanada cilmiga kimistariga taas oo aad ugu hormartay isu dhiganta siyaasadda iyo dhaqaalaha si ay Jarmalka uga dhigto hoggaamiyaha Yurub ee dhaqaalaha iyo dhaqanka hadaba waa tuma Angela Merkel sidaasi u beddeshay qaab dhismeedka Jarmalka Yurub lagana yaabo adduunka Angela Kastner waxa ay ku dhalatay Jarmalka galbeed sanadkii 1954 hayeeshe waxa ay ku barbaartay Jarmalka bari oo xilligaas uu xukumayay midowgii Soofiyeed ee hanti wadaagu kadib markii qoyskeedu u hayaamay halkaas Merkel waxa ay ku weynaan doontaa dhulka dawlad looga adkaaday dagaal caalami ah taas oo dhaqaalaheedu dhulka galay juqraafi ahaan kala qaybsan xaaladda iyo duruufta jirta ayaa Angela Merkel ka hor istaagi doonta riyadeedii ahayd inay noqoto macallimad siyaasaduse guud ahaan bamaankeeda kuma jirin adduun uu xukumo nidaamka hanti wadaagu haddii abaha yahay nin diineed wax badan waa lagu diidi doonaa waxa ay baratay cilmiga fiisigiska waxa ayna guursatay wadaaygeedii Ulrich Merkel waxa ay shahaadada PhD ku qaadatay cilmiga kimistariga sanadkii 1978 sanadkii 1982 waxa ay kala tageen ninkeedii ilaa sanadkii 1989 ayay ku shaqeysay qabiir kiimikada ah waxa ay ku jirtay nolol caadi ah waxbarasho shaqo guur iyo kala tag hayeeshe waxba dhici doona waxaasi waxa ay bedeli doonaan Jarmalka waxa ayna waxaasi u gogol xaari doonaan in Angela noqoto hoggaamisada ama hoggaamiyaha qaarada gabowday Mr. Gorbachev Mudane Gorbachev Dumi Derbigan In meinem eigenen Leben war es der Fall der Berliner Mauer. Duminta derbigi Berlin soddon sana ka hor ayay isiisay fursad aan adduunka ugu talaabo. Waa dumay derbigi Berlin waxaana la dumay dhamaan derbiyadii kor gudbanaa Merkel waxaana yimid waqtigeedii si ay u gasho caalamka siyaasadda waliba Jarmalka oo mideysan. Was festgefügt und unveränderlich scheint. Wax waliba waxay u muuqdaan in dhagax lagu aslay waxaana suurtagal ah sida jirta inay isku bedelaan. Haweeneydii iska timid iyada oo leh oo kali ah sooyaal aqooneed waxa ay ku biirtay xisbiga Masiixiga Dimuqraadiga ah sanadkii 1989 sanadkii 1990 waxaa loo magacaabay kusimaha xogeyaha saxaafadda ee xukuumadda Lothar waxa ayna gashay baarlamaanka doorashooyinkii ugu horreeyay ee xeer dejinta kadib midowga waxa ay noqotay wasiirka haweenka iyo dhalinyarada kadibna wasiirka bii'adda iyo badqabka nuclearka waxa ay guursatay Joaquin Saro sanadkii 1998 balse waxa ay sii haysatay naanaysta ninkeedii hore sanadkii 2000 waxa ay noqotay hoggaamiyaha xisbiga CDU sanadkii 2005 waxa ay noqotay la talisadii ugu horeysay taariikhda Jarmalka iyo muwaadinadii ugu horeysay ee Jarmalka bari ee hoggaamisa dalka kadib midowgii labada Jarmal sanadkii 2009 dib ayaa loo doortay 2013 ayaa dib loo doortay haddana 2017 ayaa dib loo doortay afar xilli madaxeed ayay qaadatay haweeneydii ugu horeysay ee xukunta Jarmalka waxaana haweeneydaas u suura gashay inay 8 mar xagga sare ka gasho liiska Forbes ee haweenka ugu awooda badan adduunka. Mama Merkel. Inkasta oo aanay caruur dhalin, haddana waxa ay xaalad gaar ahaaneed ka ciyaartay isla markaana siisay muhiimad gooni ah dhinaca haweenka, caruurta iyo qoysaska, xitaa haddii ay arrintu u baahato in fasax dhalmo la siiyo nin. Haa, waa la ogol yahay arrinkaas si ay kugu dhiirigeliso inaad caruur badan dhasho oo ah wax aanan u baahnayn. Ku dhiirigelintiisa marka la joogo caalamkeena carbeed, xukuumadda Jarmalku waxa ay go'aamisay qaadashada fasax dhalmo oo waliba lacag lagu siinayo muddo 4-10 bil ah labada waalidba hayeeshe. Wixii hore oo dhan waxaa ka sii muhiimsan guulaheeda ee gaartay ee dhaqaalaha waxa ay jebisay nidaamkii hanti wadaagga ee ay ku soo barbaartay waxa ay dejisay markii ugu horeysay xadka ugu hooseeya ee mushaarka iyada oo ka dhigtay 8 euro iyo bar saacadii waana taas arinta caawisay qaybta bari ee waddanka oo la kufaa kacaysay saboolnimo Angela waxa ay dhamaystirtay horumarka dhaqaalaha Jarmalka oo bilaabay laga soo bilaabay xilligii dib u midowga labada Jarmal sanadkii 1990 dhaqaalaha waddanka ayaa noqday xilli madaxeedkeeda kan ugu horeeya qaarada Yurub iyo dhaqaalaha afraad ee adduunka oo dhan marka laga tago Japan, Shiinaha iyo Mareykanka. Shaqo la'aanta ama baagamuudada waxa ay ka riixday 12.9% sanadkii 2005 iyada oo hoos ugu dhigtay lama dhaafaan gaaray 4.9% oo kaliya sanadkii 2018. Waxaa jirtay fadhiidnimo dhinaca miisaaniyadda ah oo ahayd 3.5% markii ay talada qabatay Merkel. Fadhiidnimadaasi waxa ay isu rogtay kor u kac lagu qiyaasay 3%
العقد ديري جاه يحساب تسعطة وح أجرت سنة كي لبكون إيشان حلك أي كروك عضي سديد بقول كيبا سنة كي لبكون تمني سديد لما نقول هاس يكو كلا أي جرسية ذات كجر ملكة إن يكون مجا عبان هايو هذا نانيستن عنك أي أبحيين ذات كجر ملكو ميركل كهر سنة ذا أنتي عن سوريين تقويرين إن بدن وح أي ورباهن تقاط قاضي وركيدا كنا شاكت إن يتهي شخصية نحريست أي عاد يفض كوبن يهين هيا شهد جران شهد أبهان وح كذا بيا نوع كذا ونسداس وح أي بابي سياسة دي أسكرين تقصب كأه سنة كي لوكن تمان يكو كديب كنتون سنة أو أي واجب هيد سياسة دا أسكرين تقصب كو إيادة أو طلابة دا أسكرة كلان تيمو عارض بضان أرن كاسينا وحا أو كجري قرشيه دا عيدان كحوق دال كجرمال كاللوغو رغو يو عيدان حرفة ديهان أه أو كاكوبان بقول إيو تدباتون كونو أسكري حالكي أو كأها حلقي سياسة دا أسكرين تقصب كأه لابا بقول إيو كنتون كونو أسكري وحا أي لهايد ليرانان iyo ku dhac ku filan si ay irdaha isugu dhufato ama u xirto 10 xarun oo laga dhaliyo awoodda korontada ama leerka waliba si degdeg ah kadib musiibadii ka dhalatay xaruntii awoodda nukliyeerka Japan ee Fukushima sanadkii 2011 waxa ay shaacisay inay ka go'an tahay xirida dhammaan xarumaha awoodda nukliyeerka ee Jarmalka horaanta sanadka 2022 waa go'aan aad u dhiran oo ka dhigan in Jarmalku raadsado ila uu ka helo awoodda korontada oo beddela xarumaha nukliyeerka arrinkaasina waa kan sida weyn u hirgelay sanadkii 2017 wuxuu dhigmay 185% guud ahaan awoodda korontada ama leerka ee Jarmalka waxa suura gashay in laga dhaliyo dabaysha awooda qoraxda awooda dhirta iyo xayawaanka iyo awooda biyaha habka awooda korontada ama layrka ee wadankeenu waa inuu si dhab ah oo gun iyo baar ah isku bedelo waana awoodna in aan bedelno awoodayda oo dhan waxaan ku bixinayaa si wadankayga Jarmalka u gaaro sanadka 2050 qodobka dhexdhexaadnimada cimilada المرأة الحديدية رائدة أوروبا ميركل وحا اي جبيسي نظام كي هانتي وداق مر هيدلرنا وحا اي جبيسي مر اي دور مر او كلي كما آني عيارين قف قوميات أركتي إيا قبيل مدنا هايشي وحا أسورة غشا إناي كاليكتو جرمالكا أوود وين أو كاترسان قارد دا قبودي ماركي اوغوه ريسي لغاسو بلاوة لبادي دقال إيا دونكا وليبا إيادا أو آن حال حبادنا ريدين أو كلي أه وحا أي أمارتي كوها بوران تشاقادا حلقي هوري هيدلر وحا أو بربوريا يوروب adduunkana waxa uu weerarka ugu qaaday hirgelinta rabitaankiisa isbalaarinta maantana Merkel waxa ay u taagan tahay damaanad qaadka midnimada Yurub xitaa iyada oo Ingiriisku ka baxay midowga Yurub ayna hoos u dhacday kaalintii Faransiisku Angela waxa ay ka dhigtay Jarmalka dal weyn oo ku waajibinaya waxa uu doonayo dadka oo dhan iyada oo la adeegsanayo awooda siyaasadda iyo dhaqaalaha isla markaana laga fogaanayo dhaqanka qowdo maqashi waxna uu qaban si aan hadaba u garanno muhiimadeeda halkan waa in aad xasuusato mashaakilkii qabsaday lacagta euro taas oo ku dhawaatay inay dawladda dhan ku rido godka kicida ama musallafida euro waa lacagta ay adeegsadaan inta badan dawladaha Yurub laga soo bilaabo sanadkii 1999kii dawladaha adeegsada lacagtaas waxaa lagu magacaabaa gobolka euro ka gadaal dhibaatooyinka dhaqaale ee caalamiga ahayd ee sanadkii 2008 dawladaha adeegsada lacagta euro waxa ay bilaabeen inay qaataan deyn si ay uga hortagaan fadhiidnimo ku dhacday miisaaniyadooda sidaas awgeed deymihii qaranka ayaa aad u batay isla kana kordhay mana suura gelin in la bixiyo waxana soo baxday in dawladaha qaar kood ay deyntoodu ka badatay 60% wax soo saarkooda gudaha dabaysha musallafidu waxa ay ka soo bilaabatay Greece waxaana ku dhufatay Portuguese Spain Talyaaniga Qubrus Ireland iyo qaar kale oo badan dhibaatadaas dhaqaale waxaa lagu tilmaamay xilligaas inay tahay dhaqaale xumadii ugu darnayd ee soo martay qaarada Yurub laga soo bilaabay dagaalkii 2aad ee adduunka waqtigaas su'aasha ugu muhiimsan ee taagnayd waxay ahayd yaa xoolaha si loo caawiyo saaxiibada jawaabtu waxa ay la tiil hal dawlad oo kali ah Jarmalka waa dawladda u adkaysatay dhibaatooyinka dhaqaale ee 2008 kaydkeedana ku haysatay lacag badan lacagta euro waa damaanad qaad ka midnimada Yurub hadii lacagta euro fashilanto waxay ka dhigan tahay fashilka Yurub Merkel tii jacleyd wax karinta waxa ay si dhammaystiran u fahamtay sida loo diyaariyo isku milanta isku haboon si loo badbaadiyo lacagta euro waxa ay shaacisay inay diyaar u tahay inay bixiso kaalmo balse waxa shardi ah in la soo rogo qorshe gunti isku geejis balaaran ah dhammaan xukuumadaha ay qusayso taas oo ka dhigan in la yareeyo mushaarka kor loo qaado da'da qaanun ahaan howlgabka hoos loo dhigo lacagaha dawladdu ku bixiso danta guud iyo in kor loo qaado saacadaha shaqada waxa ay ahaayeen siyaasado ay ogolaan doonaan dawladaha
baahan caawinta balse ka caraysiin doona dadweynaha kana dhigay magaalooyinka Athens, Lisbon, Roma iyo dhowr caasimadood oo kale barxado furan oo Carab buuxisay. Markal waxaa lagu tilmaamay xilligaas inay astaan u tahay nacaybka iyo adadeyga. Wargeysyadu waxa ay u ekaysiyeen Hitler oo isku dayaya inuu dhaqaale ahaan qabsado qaarada Yurub. Waa dhaliilo aan tabardarro ku ridin Merkel isla markaana aan qalqalin, waxaana si la yaab leh u yimid natiijadii qayb ahaan lacagta Yurub waxa ay ka baxday dhibaatadii dhaqaale, waxaana soo hagaagay dhaqaalaha dawladihii qarka u saarnaa inay dumaan. Arrinkaasina waxa uu ahaa guul la yaab leh oo ay gaartay Merkel, waana sababta ku qaaday dadka Jarmalka inay siiyaan kalsoonidooda inay sii xukunto xilli madaxeed kale sanadkii 2013. عدوة الجدران بلا منازع هدبا سورة قلمة تهي إن أدلو ميسو تايير دا حزب غاقة آدنا إن عمرتو دمان إسبهاي سيادة دا إسلامر كان آد هلس جليسو كورسي حكم كاقة سيادو بدبادسو كوح قحوتي أه نباهان وواحاس وحا أي سميسي ماركل waxaan isku tiriyay inaan ka mid ahay dadka jecel Merkel. Waxaan u haysay inay tahay hoggaamiso weyn. Waxaan rumaysanahay waxa ay ku sameysay Jarmalku ay yihiin bar madow oo ceeb ah. Waa ceeb aan xad lahayn. Si ka duwan wixii ka guuxaya maanka adduunka oo dhan oo ahaa siyaasado seefleboodnimo ah, kuwaas oo ka horjeeday soo galootiga iyo qaxootiga, Merkel waxa ay go'aansatay inay dhammaan qaabisho milyan iyo bar qaxooti ah oo badankooda u dhashay Suuriya ayaa galay Jarmalka iyaga oo maraya siyaasadda albaabka furan, taas oo ay Merkel shaacisay sanadkii 2015 iyada oo wadamada darisku ay diideen siyaasadaas. Bilowgii 33% dadka Jarmalku waxa ay taageersanayeen siyaasadda Merkel, hayeeshee kadib markii ay dhaceen dhacdooyin dhinaca jinsiga ah oo ay geysteen dad qaxooti ah. Ayna ugu horreysay dhacdadii xadgudub wadareedka ahayd ee ka dhacday magaalada Cologne ayay hoobatay tirada taageerayaasha siyaasadda Merkel iyada oo gaartay wax ka hooseeya 118%. Taageeradeedii shacabka ayaa dib u laabatay, waxaana ku soo dhawaaday xidiga xisbiga Alternative for Germany oo ah xisbi ku tirsan midigta fog. Merkel waxa ay lumisay milyan iyo bar cod oo ka mid ah codadka doorashadii 2017. Haddaba maxaa la yeelaa? Aan erinna qaxootiga, aan ku adkayno, aan ku qabqabanna jidadka, dibna ugu celinna wadamadoodii burburay sida ay dadka kalaba yeeleen. Balse Merkel oo si wanaagsan u taqaana waxa ay sameynayso, waxa ay kursiga xukunka ka doorbiday mabaadiideeda iyo maslaxadda waddankeeda sanadkii 2018, waxa ay shaacisay inay ka degtay hoggaanka xisbiga ayna sii hayn doonto xilka la taliyaha ilaa sanadka 2021. Shaacinta xilka degiddu waxa ay ahayd mid degdeg ah kadib xukun jiray 4 iyo 10 sano. Haweeneydani waxa ay hoggaamisay Yurub, waxa ayna ilaalisay midnimadeeda iyada oo ay talada qabanayeen xisbiyo qoomiyadeed, kuwaas oo aan u diyaarsaneyn midowga Yurub dhan aan ka lahayn lacagta Euro. Merkel waxa ay ugu dambaysaa difaacayaasha reer galbeed ku dhisan nidaamka liberaaliga, sida uu ku tilmaamay wargeyska New York Times, sabab adduunka miyaanay buux dhaafin hoggaamiyeyaasha xag jirka ah, tusaale ahaan Trumpka Maraykanka iyo Boris Johnsonka Ingiriiska. Si fiican u dhigo allaha ku dhowre, Merkel tii xilli dambe baratay socodka siyaasadda ayaa dhammaan ka hormartay. Haweeneydan qunyar socodka ah ee ka fog nolosha barwaaqada waxa ay Jarmalka ka dhigtay hoggaamiyaha Yurub muran la'aan. Merkel tii uu wargeyska Times ee Maraykanku ku magacaabay haweeneyda ugu awoodda badan adduunka ayaa awood u yeelatay inay jebiso 3 caqabad oo waaweyn oo ku jirtay nolosha siyaasadda Jarmalka. Waa aqoon-yahanada ka soo baxday Sheybaarka si ay siyaasadda u gasho uguna guulaysato. Waa haweeneyda hoggaamisay waddan iyo xisbi ay raggu caada ahaan ku badan yihiin. Waa gabadhii Jarmalka bari ee hanti wadaaga ahaa oo hoggaami doonta qalcadda nidaamka liberaaliga ah ee Yurub. Merkel nolosheeda gaarka ah ayaa ka cabsi badan, uma ogolaato ilaaladeeda in wadooyinka la xiro marka ay kolonyadeedu maraysa jidadka, ma degana guri weyn, mana laha laash iyo xitaa diyaarad gaar ah, balmalay in mid ka mid ah hoggaamiyaasha ugu xoogga badan adduunka uu degan yahay dhowr qol oo ku taal meel u dhow mid ka mid ah madxafyada magaalada Berlin muddo 10 sano ah. Ma beddesho kooxda la shaqaysa xilliga fasaxana lama xiriirto waxa ay wax ka soo iibsataa suuqyada iyo dukaamada ka hor inta aanay ka bixin dukaankana waxa ay hubisaa qiyaasta ama cabirka kabaha. Merkel waxa ay ka tegaysaa xukunka sanadka 2021, qofna ma oga waxa uu adduun ay ku sii yaraanayaan dadka Merkel oo kale ah ayna ku sii badanayaan dadka Trump oo kale ah.